وحنقرأنا إن تاني مركو بالعمي برنامج كدي بهابين تاي هاد شغاله وده نكر لاقع ذي شغاله دولة ده سمع دولة كر لاقع ذي قاب كيو شغيا كر لاقع ذي حقوق دولة وده بي حير كي لا سحيي هذا حان أدسو بسين هفرعي ذا كمي ذا لكن أنتي هكرا أنتي نكرودن ووزارة ديني إذن كاله مستقبل كنا إذن كا ما عرفت هو هذا يا سدى وجد قفل من وجه بس كصباح عقب هذا سكتيرة جواب على كل شغلة يو كوبان عقب كو كوبان وحوي هرمر كي تعبر هذا شغاله أيو بحنا يو نلسين لها الله ودهرين مسانيد دينو كوبان وجد هذا نين تبند دالينا سود وانا لين هاي شغاله aad baad ugu mahadsantiin in shaqada wasaaradeedu ka wadaan anagu gaabo maamul baan qaadanay laakiin cid gacanta ku haysa waa idinka waan idinku mahadnaqaynaa muddadii madaxweynuhu joogay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hirgeliyay barnaamijyo badan oo la xiriira maamul wanaagga dalka ay ka mid tahay shaqaalaha tan waxa ku xigtay in xagga maaliyadda ما بالوناق لفتي سو اسمه تير سيدي ساوي شراء إنك أي government كأنك سو قري هانت داور كا كم إذا شغدي سوته هاي أول ربع الشغدة هذا إن لوجا دم بيو وي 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 ما عرفتي أود بولاد وأنا ما لاي دول نمدو أي كده سنتو استوى جد بدل كيسار إد ما أنت قف كصاح في سكن أبوي مادة هذاي صدح قف أبوي مادة الله بعوض هذاي دولة كهران شقه وهي كل جاسية يوم مارك تيان قيمة هاي لا هاي يوضح فش قلان فرب بدنا يشوفته بس إذا صيت هاي وح تيرا برنامج شقة قرن وران تي لورن كرو وحماش كساري شقاليسين تي لقو شقاليسين هي أهما قارة عن شقة الحريرين وحود بي برنامج كيم كصعدة وزارة عافمات كهاد شقالو امتحان القاضيسه وضد كهو ترتميان مارك تيرا دو بتينا وجد سيد الله العدالة واحد عدالة وجه لنا وامتحان وعي مركا إن شقوي مركا كسرعة حفلنا نشوف لنا تعس كم تعاف وإن هيئات ولا دولة ديبة وزارة عاتو هي مد مرح بنانها عاتو إن أي شغالة تصدو يا مارك تين سنة كده وين قبتي كوان كقول يصير معنى ما هش قف عن مقبل كمر دقنا لكن ده في قيمة مركا أجد راح أقولك هبلي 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 هدي مركا سنة كده صبح ويدو سند كدم به صابح دون تا وحين تا دير سيدا وشيغي فايستر انو حان هاي وزير كيلو بيستطونات اي وزارت نوحو هان تيري العلس وزير كيلو شوغي وزارت دا سيدير بلو ما انت الاساسي الا لابد كوني اللو بيطور تضبية تبكي مكان هاي من مركات كو بيستر دكو هريسا دو قيب سيد سيدير بلو باي هاي وزير ساعة دو صدح بلو مر een isaga wasiirka qorsheynta qaranka wasaaradda ma aragtay een maamuliyiiba ku jira 2013ka shan taas sano iyo dheeraadka laxayno xujaans noo siiyay wasaaraddu ay degto shaqo badan ay qabato hawleheeda ay ka adkaato oo ay u banbaxdo wasaaraddu barigii hore waxa u badnaayeen shaqaalo daa oo isgaarsiinta hore Soomaaliyadii ay ka go'nay ka soo shaqeeyay maanta sadayirta hablaha ay nimada isugu jiray ee wadanka gudhiisa ku bartay aday tahay IT aday tahay telecom ka aday tahay qaybaha kale oo dhan ayaa wasaaradda u cududa odayaasha hore waxa ku faan jiray kulli rag qaar ba ka joogey berigi waxan ka shaqeyn jirnay telegram kii waha iyo dhidhaadi lagu dhaqaajin jiray iyo maaragtay telefoonadii hore taar dheer bay ka soo bilaabtay مانت لكن بقول كي بس ديته واحد واحد كبرتين شام عضها ضلكة شغلنا وكذا جهين وأنا واحد لقوف الحوي
in badan oo shaqo qarin weyn la joogtaa oo dhawki sano tagay buu ino imanayeen iyaga laftigooda dowr weyn bay ka qaateen labada qodobo faysal ka hadlay halkii masaajidka iyo iyo meesha habka ku dhisanayeen imkana gaasimaas leegna waa idin diyaar saacadaaba iyo qalabayn bay baahan een baska mudane gudoomiye baska shaqaalaha wuxuu qaadaa hablaha inama soo dabaran la gaadiid ko kooban awgeed waayo waxa maadaama gaadiidka kooban yahay inteena lahay in laga faa'iideeyo habloon baan markaa ugu talagalnay arrinka kale ee waardiyaasha waa run iyadana sanadkan aan hirgelinayna cali oo adiga tiimkaagi iyo muxuu ahaa xaaji magaca kale sheegay waa magacaagi muxuu ahaa kiyeed yaa idinkana halkaa kolay muddaanu daba soconnay mar hadday timid mikrofoonka iyadana sanadka waa idin hirgelinayna ugu dambeyntii shaqaalaha dowladdu waa mishiinka dhaqaajinaya nolosha ummadan Soomaaliya ku nool dadka maanta ganacsatada dadka qof walba uu shaqadiisa xirfadiisa uu sida gaarka u wataa cidda dhaqaajinaysa waa shaqaalaha dowladda hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin shacab noloshu waxay ku socotaa dowladda ku socotaa qof waliba marka wax dhacaan dawladdu waxay qaban weydaa leeyahay wax kale ma aha waa hantidoodii weeyey waa waajib inagu saaran dardaarigu wuxuu yahay mushaharkaynu qaadanayno waxaan ku xalaashanaynaa in shaqada laynoo diray aynu ka soo baxno haddii shaqadii lagu ogaa aad sagsaagto ama aad ka baxsato mushaharkaad qaadanaysaa xaaraan buu isu bedelaya lafahaaga heshiis waxa lagugula galay inaad mushaarna qaadato intaana shaqayso haddii aanay kugu habboonayn aayar iska tag shaqo kale gal ama waxaad raadsataa fursad kale mar haddaad ku ogoshahay inaad shaqayso 8 saacadood mushaarkana joogana aad ku ogoshahay waa heshiis la isku ogol yahay haddaad se wax laadaya shaqaalaweynaha wasaaradda iyo shaqaalaha dowladda oo dhanba cashuurta laga qaado dadka waad aragteeno qof gaadhi wata hadduu agteenna soo maray imika waata la celiyo ilaa u bixiyo miyaa la sii daaya okay lacagtaa laga qaaday qofka lagu qasbaya halkay ku dhacaysaa qasandii dowladda qayb ka midi waa tan adiga kaa soo gaadhay ee mushahara haddaad daba wixii lagula heshiiyey aad ka soo bixi weyde waxaa kugu noqonaysaa maxay xaaraam ay kugu noqonaysaa waajib ku saaran markaa waa inaad u dadaasho intaa waxa dheer shaqada haddii intii lagaa doonayay aad qabato dee waa waajibki lagu lahaa sida haddaad doonaysa aad horumar samayso waa inaad in ka badan aad ku darto marka taana kolley agaasima xeediyadu way maaragtay inta badan uu kula daaranaa mararka qaarkood waxaan shaqada inta badan awoodda siinaa agaasima xeediyadu inay hawlahooda qabsadaan cabashooyin badan way jiraan qaar aan wax ka qaban karnay qayn aan ka qaban karna way jiraan xafiiska cabashadu waa idin furan yahay dee soo dhawaada shaqaalaweynaha wasaaradda waxaan ku soo gebagabaynayaa sanad cusub iyo shaqo aynu qaranka u qabanno ayaa inoo taal qof waliba dhinaciisa ha ka geejiyo mahmaadi maxaa ahayd bartay ka baxdaa bakayla qarabey bakayluhu aad buu warad badan yahay soo maaha macnaheedu waa maxay marka waa inoo sidaa aad baad mahadsantihiin xafladdiina saas inoogu xidhan tahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed salaam aleykum salaam aleykum waxaanu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa